runtii dee geerida qaraabada iyo qoyska ku tacaluqaysaa kulliba wax siyaasada geli mayso. Waan rajeynayaa ilaahay idinkiisa inay geeri wanaagsan u dhici doonto. Waanan runtii ku hanweynahay ducadeeda iyo gudgalkeedaba inaan goobjoog ka noqono insha allah. Qiimaha ilaahayd iyo qadarkeeda iyo milgaha inaga mudnayd iyo maamuuskeedaba la eegayo wax maanici karaya ima muuqato. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. قدر الله وما شاء فعل. رنتي كيريدا قديشي وحي درس وين وطهي تدكا يدا قرمي أولا رنتينا أدويدو إناي قدوميسو lagana diyaar garoobo oo waxa aynu ku hamiyeyna iyo waxa qof kastaba uu wado warkiisa ugu dambeeya uu noqon doono uuna kulanka ilaahay iyo qabrigiisa waxa ku diyaarsaday. Shalay unbay ahayd markaad galayno bejkaaga soo dhigaysay in isku diyaarinaya madaxweynenimo oo ka tartamaya Puntland oo geeriyooday الله يسمحه ونحرسته. قد يشي محمد ديري جيري ديدو خمتي جيري حنو بضم بي قرابة حالية قوي سهام بات نقول نقطة ما انت مركا انو مخلاي وحكولي ما تاي مغالي دي تبوت عاسمة ديسا دي إلهي قدر كيس ايا انتا قو ايكا برتاسا خمتي الله قو افسدي ilaahay waxaanu uga baryaynaa ilaahay weynidii wanaagga iska leh jannooyinkiisa dembigeeda inuu dhaafo qabrigeeda u nuuriyo. Qof kasta oo garanaya oo runtii qalbigeysa ay ku jirto qiimaha ilaahay iyo qadarkay mudneed ba waxaanu ka garanaynaa sida runtii tacsideeda qof kasta oo soomaaliyiba uga damqaday. Intaa markaan kasoo gudbo waxaan jeclahay bartan inaan uga mahadnaqo dowladda Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti runtii dadaal weyn ku bixiyey muddadii 2 sano ahayd ee magaalada Jabuuti joogtay caafimaadkeeda dhakhtar weyna la geeyey. Waxaan jeclahay inaan fursadan uga faa'iidaysto ra-iisul wasaare Xamse oo aan ku hambalyeenayo inuu shaqooyinkiisii wadahakiyey shirkii barta qolada heritage ka waday iyaguna imika ina hakiyeen baa igu maqaala afoota seka of badisha geerideeda. Waxaa runtii dadaal lagu bixiyey geerideeda ka hor in dhakhtar Turkiya loo sii qaado muddadii ay ku jirtay dhakhtarka Jabuuti, waliba dhakhtarada ugu wanaagsan baa la geeyey. Laakiin qadarka intan ku ekaa dowladdeedu waa diyaarsanayd, dowladda Jabuuti baa u diyaarisay. Logisticalina ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladda Jabuuti baa ka wada socday. Way ku sharaf mudan yihiin, way ku ammaan mudan yihiin. Waana ku bogaadinayaa runtii dowrkaa shariifka ah dadnimada leh ay ka muujiyeen runtii geerida qadiicha. Intaa markaan kasoo gudbo qadiijo waxay ahayd maamo soomaaliyeed qof runtii ilaahay sifooyin fara badan oo wanaagsan uu siiyey bay ahayd, qof farxaanada bay ahayd. Waxyaabaha gaarka u lahayd waxaa ka mid ah runtii qof damara oo lagu soo hirta bay ahayd, qof runtii deyr u ah dumarka soomaalida ayaa ahayd, qof runtii aan calool ku sid lahayn bay ahayd, qof runtii naxariis badan bay ahayd, qof aan intaan anigu aqoon ka lahaa walaa nusakii calalaa axad laakiin aan ku fooganayn dunya dhaqasho laakiin dad dhaqasho jeclayd bay ahayd. De kulliba waa la aasi doonaa, aaskeeda aas qurux badan baa u dhici doonaan isleeyahay insha allahu. Qalbiyada dadkana qof ku weyn bay ahayd, qabrigeedana qabri qurux badan inuu ilaahay uu ka dhigaan rajeynaynaa. Waan kaaga mahadcelinayaa runtii iyadoo danuusi murugo ay tahay
هذا الميكروفون كا إلى تميد أو برتناد يبصوا على شيء كحسن هان يو بهذا كلا صحافة دمرهم تي وقاد وقاد اللي جيسي يريد ده أنتي حدا صلاة كصوب حلي كديب ده هو السمر يا إيمان هم تي قصته أو دقرنا يي قيمها قد يشل هاي القلب جيسي كشر تبع السمر يا إيمان بانو كلام هاي إن جروا حن بينهم هيما ديار جروا إلهي نوحا نكبر إلا خاتمو ناكسن دم بلاف تندي سيني نقوضة كل ميو ما مضانا إلهي سبحانه وتعالى تشنى يو حدباني كستواعي قرد ويد قيريو تي أدنا كقويسهان ملايدي شاقة هل كالغو عصيو جبوتي أمام مقتشو قرطة دي عائلة دي هم تيدي بدنايد عروب تيدي واحد شوغان مغالا دي مقتشو logistically diyaar garaynta goobta iyo goortuba oo wax ku xiran dawladda Soomaaliya madaxweynaheeda iyo raisul wasaaraheeda iyo golahooda wasiirada runtii deegaanka qaraabada iyo qoyska ku taluqaysa kulliba wax siyaasada gelimayso waa rajeynaya ilaahay idinkiisa inay geeri wanaagsan u dhici doonto waanan runtii ku hanweynahay ducadeeda iyo gudgalkeeda inaan goobjoog ka noqono insha allah haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos ukhro aniga iyo odayaal badan oo familyga ka midaba haddii ilaahay qadaro kulliba talana waa suula noqon doonaa aad iyo aad baa mahadsantahay raaxili baan waxa doonaysaan inaad askeeda kaga qayb gashaan magaalada muqdisho haddii ilaahay wadaro ka dhigo wallaahi ta degeeridu xaruun badan bay leedahay runtii oo qof kasta way saameysay anagana wana saameysay wuxuu hadii aanay arrimo siyaasi ku taluuqaynin oo bini aadamnimada iyo wada dhalashada iyo islaamnimada iyo wada jirka qoyska iyo qofka dumara qiimaha ay lahayd iyo qadarkeeda iyo bilgahay naga mudnayd iyo maamuuskeeda baan la eegayo wax maalici karaya ima muuqato diin ahaan dhaqan ahaan ummad ahaan islaam ahaan abtirsinimo ahaan intaba marka khayr baan ilaahay bismillaahi raxmaani raxiim inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun walaalayaal aniga oo ku hadlaya magaca afka xukuumadda ra-iisul wasaare xamse cabdi barre waxaan guud ahaan shacabka soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa talahayd ee ku timid wasiirkii haweenka iyo xuquuqda aadanaha Khadiija Maxamed Diiriye oo allaha u naxariistay galabta ku geeriyootay isbitaal ku yaala magaalada tan Jabuuti ee caasimadda jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan si gaar ah uga tacsiyeynaynaa qoyskii, eheladii iyo asxaabtii Khadiija in eebbe uu samiriya iimaan ka siiyo, iyadana allah subxaanahu wa tacaala inuu ugu deeqo jannatul firdowsa. Khadiija Maxamed Diiriye waxay lafdhabar u ahayd dowladnimada Soomaaliya iyo dib u dhiska dalka. Waxay si daacadnimo iyo karti iyo wadaniyo jacayl ku jirto ay ugu soo adeegtay dadkeeda iyo dalkeeda sanooyin badan. sidaa darteed ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane xamse cabdi barre waxaa galabta uu dikreeto ku magacaabay guddiga aaska qaran. Guddigan oo ka kooban 11 xubnood waxay kala yihiin: 1. ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane saalax axmed jaamac guddoomiye. 2. wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta mudane axmed macalin fiqi xubin. 3. wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka mudane xasan macalin xubin. wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane daawud aweys xubin. wasiirka batroolka iyo macdanta mudane cabdirasaaq cumar maxamed xubin. wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda jeneraal cabdulaahi axmed jaamac ilkajiir xubin.
وزير الدوله وزاره امنك غودها مدن محمد علي حجا حبين وزير الدوله وزاره هولها غود يا غريينتا سريه غود بشير محمد جامع بشير كوب حبين تليا ادمده بوليسكا الصوماليه جنرال صلب محمد فرن حبين iyo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane yusuf xuseen jimcaale madale xubin gudigan 19 ka xunood ah ee rajul wasaaruhu ku magacaabay tikreetada galabta waxa ay ka howlgali doonaan aaska qaran ee allah u naxariistay khadija maxamed diiriya